addis ababa waxaa ka midaysan nairobi sidoo kale waxaa hadda looga yeeray oo lagu yidhi mowqafkaaga cabdi xasan sheekh maxamuud oo yidhi ra-iisul wasaaraha baan la safanahay ra-iisul wasaare xamse iyo ninkaasina waa kusoo biireen waxaa isku garab ah hadda ninka la yidhahda muuse biixi iyo odaygan jibuuti fadhiya war jibuuti iyo hadda waad aragtay ninka jibuuti fadhiyey canfartii buu xaagan kasoo kiciyey 4 maalmood ka hor waxay soo weerareen statiskayga 513 xalay waad aragtay wasiirka gaashaan dhigo canfarta inuu sheegtay uu yidhi new bolis baa ciidanka iyaga xasuuqay wariyuhu wuxuu weydiiyey laba isteed oo isku mid oo isku hub haysta maydaan ahayn iyagana nagaba hub waaweyn nafla caarigi waad maqlaysayn inuu yidhi maaratay wasiirkii maaratay warfaafinta ee canfartu hubkii ay al-shabaab ka furteen iyo hub gaboobay oo kay 1977 ku dagaalamayeen oo kalaa soomaalidu bay soo qaateen oo ciidanka iyaga lagu laayay waana beentiis qori yar baa cunay oo maaratay iyo tiro unbaa lagu laayay okay wixii noocaasi isku bedeleen qaabka maanta ay somaliland ku badbaadi karta waxa weeye qabiili iyo waxa intaad meesha iska dhigtaan ina aad raggii siyaasadda TPLF ay go'doomisay ee mucaaradka ahaa in somaliland gacanta loo dhiibo kadibna somaliland sida laga rabo ay statis galxajisku ay maamulaan oo guleel khadar hoos tagta iyo muqdisho ay noqdaan wax exit kalo noo waay wax kalo oo idiin furan maanta ma jiro waa laydinka awood badan yahay waa laydinka dhaqaale badan yahay farinta hadda aad u faraysay waa dhaqaale soo ururiya annagu qaramaanu nahay ra-iisul wasaare baa nala siyaasado halkaa taagan barre aadan ducaale iyo dowladdiisi baa nala siyaasad ah abi axmed baa nala siyaasad ah ciidanka dhulbahantana waxaan 100% ognahay inaan ciidan dad oo soconaya loo baahnayn militariga east africa waa dhulbahante xamar buu joogaa nairobi buu joogaa somali state 140 ciidamada hadda ugu dambeeyey la tababaray waa iyaga khaatumay sii fadhiyeen koodi xilka ka imaada waa iska tababaran yahay dhaqaale iyo hubna lagama yaabana in meel looga ururiyo waa naclad bay ka tahan ku dhe waa ballan iyo axdi aan qaadnay siaadka sabaayad uma ay baahna isagoo qasaacadaysan oo ciidanka kiisii abay maanta furka ka tarayaan qam xabada kama dhammaanahayaan siyaasaddii caalamka waa laydinka badiyo dowladahan waaweyn ee abi axmed iyo cid abi axmed hadda twitterkiisa booqo ilaahay baan kugu dhaari wuxuu soo dhigay buur guddoomiyihii bay leedahay waa al-shabaab yarkaagaadaba waxaan ku odhanayaa adkaatay tani inaad tan way adkaatay inaad qabiil yar baad noqotay alla gowrac cagdheer waa weylahoo kale ee nimankii waldaystow nacay bay daba washilayaan yaa waaye kuwaasi waa xabashi weeye xabashi buu u duugduugaa masaajo iyo u la daba sidaa iyo maaragtay uyidhaahdaa indeeno danaano mauu ka daba cararaya maalinyo habeen marka nimanka horto yaa waa arrintooda waa intaa wasiirtoodii hore ayaa xumayd iyo waalidkii dhalay weli waanada ma qaataan iyo waxsheegayga iyo waxsheegayga wasiisiga yaa wasiisiga adduunyadan laga watiigaayo wadku inaanay jirin bay u haystaan iyo webi ahaantooda afartaa wacda intay ka dayey weer ma qaadsiiyey sidii ina walwal iyo hadraay maugu wiifteey waay intaa waxaan kaga baxayaa warniyow anoo soo koobaya aad anoo soo koobaya waxaan leeyahay warniyow nin cag dheerahoo isagu halkaa ka qiray inuu qaxoonti yahay dabinka waa ku jiraaye de inaan la kaftamo ama la yooyootamo waxaan u yeednaa reer sugula caynaansho layaan u yeednaa marka cag dheer meesha timaado isaa kale ma aha no no way ma sinaba ma sini karo cag dheer oo dhan intaas waa intaa warniyow arrintan maanta waxaan leeyahay arrintan maanta waxaan leeyahay daaro waa wada socdaa runtii waa wada socdaa marka haddaa wada socda waxaan leeyahay dagaalka waxaa ka heshaan waxbaha naga siinina 2023 baa la marayaa idinkaa qaxay idinkaa balayaba husaday idinkaa adigaa rabbigaa rasaas ka beriya ku raaxaysan reenka kaaraha baan leeyahay ama dhulbahante ha noqdo ama abwa ikaad inankaaga inamada kalaan iska soo faarubayn oon kugu soo celin hadalka yaa qaadanayaa dadkaa kale guddoomiyaha inanka ugu qoranta maad hadlin inanka khadra ugu qoranta maad hadlin maxaad ka odhanaysaa hadalka warniyow qof iska soo saara oo dooda sidan waa lagu wareerayay hadda ninkaasi muxuu sheegay wax laga jawaaba muxuu sheegay 2 daqiiqa waxba lama sheegee hal nin oo hadli karo oo idoor ah ama reer dabacayuun a waad caytabaysaan kolleya marka cagdheer laga hadlo dabacayuun baa laga hadlaaye iska soo saara no no
إيه كادي وان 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 وانا انا كل حل ليا انا كل دوديا لكن وان وحنا قيبل بعدين دوضو دقيقة ده عادي قبصة كينا ماشي انا ولا كل دوديا انا كل دوديا لكن حتى وحنا انا بعدين يبقى بدو شابا إيه كادي فرديا انا حتى كل وخاك دوديا شابا انا كل دوديا وحنا ربع إيه انا وفد سي علميا انا هطلع لك هذا الشيء يعني ما ادري مهمه لكن حاليا سي علميا انا ايام دوني يعني عم اضنه لكن تدخل أنا لك بقول كو ترى يا رحمة هاني سموك ايه كذا مرخاتين دوني مرخاتين تدخل النقط ما يعني وريني كذا الدنيا بقرة حضر ما يساعدوك هذه يا ابو ما سنتين ما تنو ودي سلام يا الشيخ هو اللي بعطوه واحد من غريسة شو كاي يا شيخ هذا اللي بعطاه نو نو انت عنو شيء من النساء قبنا هاي وسي صح شو لو اللي بعطوه واحد كريم من النساء هذه يقول كي لبن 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 تنفع هاي ستا هرونا هيك هذه يقول كي هي وحلا دو ريسا لا الادمنستريشن كا الادمنستريشن كحوي مامور وحلا دو ريسا وحلا دو ريسا دتكي ما يجي سوق بسني مركا انو وحنو ام مصي هذا انو ام مصي تيسك دو دو مدو شاي هذا ودا شكيست السلام عليكم ما فهمت وكاس هذا رونتيس ادي بدي هي تحي هي كان كو غاري وانت مهميته ما يا ايه كاد ولا ما فهمين هذا الكيس وحو جيدو انا غير نكان كان من كلا الله يس انا ما غرانايو ولي ما رك مرو موضوع بان كلا الله موضوعيه كفاني هذا الكيس مركا دات كينا كلا سكين ايان دوني انا ادو صباح الى إيه تاخذ كيس دو ورنا دروان دو وهي ما في عنت محمد ما في عنا ولا سدو الحمد لله وان في عنا محاكا محاك فقش تقات كلا كلا دو دي سا وي فقش تنهيك كو دا قاري ولا شو دغال بان نغد خيه و دودينا ولا دغال بان نغد خيه ما حال له تم حال ورجال كفقش هي السلام عينو كدغني نين عادي انت هبل هبلها اي نغا ولا فين دين دودو سو قبسينا دير ولا ليك هذه وان فهمي هذه هي دقيان دتك هي اللي غلينيا بس يتبخيان هاي الله يجنوا وان وان عطيني يا محي هيدا يا دارود بو بلاب ماي سيدودي با وخان كوري اي غران حدنا هين حبينا هين ايد سارا يعني اي ميدكينا ميدكينا سيدي ما انت با سيدي عادي قا اي بريا هيد كلا دعيان حبدا اي ايد كلا دعيان سو ديار غروبا ان والله حسنت اي وخان كورنيا خضر ايو ان كا غدوميه او قرانت ميد با ميدرانيا نين خضر اي هلكا جوجتا ولا لا وخان جوا جربن اوكي انك هات قدومي حاجه تقدرونا اروع شو انه يوسي لا ولا وحان لما كلمه ما يورنيا انك اصلا انما فقشت في سوء علمي هذا كلمه كلمه ما يورنيا وحان اللي يورنيا ضد تشاليدها اتوكان قدومياش تشاليدها اتوكان ضد خلاف كدحدين يلا كساره ولا حريره وحويان مقاله بدن اوروبيه مقاله اادو فر بدن اوروبيه isku duubnaada horu waxa weeyaan siyaasad iyo sunnah la halka ay naga dhiga labada kala kaliya la deesinaya labada kala kaliya sax sumeelan qofna soo qabsaday qoftoodana soo qabsaday anagu qaran ahaan baanu idin la dagaalamayna idinkuna qabiil baa tihiin ee ikad ikad waxaan doonayaa waxaan doonayaa qar waxaan doonayaa miya walaal darajo yaa adiguna maxadamaysaa darajo adiguna kelmad leh هاي لا دار محيدا بحمد فرت عاو هيد كواد بكو قارس زي وحنا الكاد ده مش سومال لا قريب بأي جلنا جلنا كتاعن تاع ملحا واركا نيو وأنا بهرت اسمه قطب يعني وأنا بكينا فرح سطاي واركا أما ها أما وحويان أما نوجو يا رقاد وين أما واحد كلا نوجو يا رعنا وحنا نقلنا وحبت هشيل سنو وحنا نقلنا كلا دمبينا وانو لنا يا يعني بنتو ولا الكهل كسارة يا مدوشة حتى أنا إذا كدايير بالبهنت إذا كدايير شخص داراضة أو كده بهلا يا هبيرة تمشرتو أنا وكل الضمبين بانو لأن هاي أفهيان كي يجي بقول الصهر الميرشة مدو شابان متلا ده بالعدو واحد كان ستة محمدو قف كود ضاضة عدو نك قل كلا هابا تتيا ده كلا واحد كود ضريع ليه وأنا قبض ضوي نقل انتاري برارت انت القرص ستة محمدو قل كلا هاي وحويد كيانو كجارين أو نك هذا القصي ما تدوش ما أول بحر تسوي حقة لساعي هذا القصي ولا درتشوي درتشوي ولا لا درتشوي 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 ورث مية دي درتشوي مسوي الدقي ما
waan kula joogay anoo kasoo saarnaanaya. waxaan ku oranayaa walaal, horta marka u horeysa inaan dhul bahantaaba tahay, inanta waxaa tahay magaaladeedii u haysatay inay guul ku gaadhay. qof magaaladiisii u haysa guul inuu ku gaadhay baa tahay walaal. dadkaad xabada la dhacaysa waa ciidamadii jaamac siyaad iyo dadkii dhulbahantaad xabad la dhacaysa iyo intii dee ciidanka la joogtaymaya maya maya waxaan kuu sheegayaa dadkaad leynaysay laascado ku dheelaynaysa waa nimankii ciidanka qarankeed u haysatay horgalahaad odhanaysay. waa ninkaa aad nijaasta aad ka dhigteen ina cambaashe aad ka dhigteen nijaasta weeyaan. horta ha u arkin guul ha sheegan, horta walaal ha faraxsanaanin maanta adigoo caynaba arrin baan kuu sheegayaa walaal. kelmaddan ku oranaya wax weeyaan maanta haddaad u haysatay inaad guul gaadhay, bal waxaad noo macnaysaa guushaad gaadhay. aniga guusha aan gaadhay waxay tahay aniga gurigaygiibaa cadow igu soo weeraray, cadowgii gurigayga joogay ayaan la dagaalamaya. idinku haddaad dad isla aamin tihiin marna dadka guryahooda isku adkaynasaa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 
xitaa balcaniga kusoo weeraray ee waxaan doonayaa inaad horta in ummadda anugu waxaan ku leeyahay dulmi lama qaadanayo, dad islaamaan nahay dulmi lama qaadanayo, inagoo kuleeda iminkaa ku jirla dagaaloo aanan anigu dembi iyo waxaa dan kalahayn, haddana dulmi ma qaa. Waxaan ka hadlayaa weydinaya bal sida aan kuu soo weeraray ummadda u sheeg. warni odaalin baa tii sodon casho arin hadduu alayaa guryihiini aada laydigu hayay jabkan maanta adigoo ninka intaa la ega oo sujuuda salaadu ka muuqata walaal sida lagu soo weeraray macnee daratoy sida lagu soo meeraray dee inaadeer waxaa laygu soo weeraray laas aanood yaa dega sool sanaagii cayn dhul baan ka degaa ilaahay igu beeray war dhulkaygaana u tarsanayaan idigu oo dhulkaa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 dhulk
warda darajo waxba naga warda darajo waxba naga dhaxeeya nin ogaadeena tahay darajo waxba naga dhaxeeya okay waayo miyaan dagaalinaga dhaxay meesha aadan kugu ogahay muuna qotada kelmadda TikTok kelmad baan ku oranayaa saaxiib inanta waan u gudbinaya laakiin waxaan ku sheegayaa kelmad waxaad tiri garxajis waan wadanaabaa tiri iikaadi walaal garxajis waa dawlaji waan ku macasalaameynayaa waxaan isku yar hadlaynaa bahal ku saaraynaa afkiyeygina guudaynaya waxaad tiri garxajis baa tiri waanu wadanaa dowlad baan u magacaabayna tiri bal inaadeer caqli xumadaada waxaad doonaysaa anigoo isaaqa inaad kala gurto oday kala gurgurtaa doonaysaa adigoo daaroodana inaad iswadataa doonaysa bal ii waafati ninka garxajis markaa miyaad ammaanaysaa mise waad sharfaysaa bal halkaa noo macnee waan kaaga jawaabi doonaa nimanka aad leedahay harshin hubabkii baan ka qaadnay wacaynkan aan ka qaadnay waxaan kuu sheegaa hubka halku ka helayo inuu ninkaasi dekad leeyahay inuu waxba aanay ka maqnayn anaad kuu sheegi doonee bal ninka garxajis aad leedahay ninka garxajis dowlad baan u dhisayaayood isaaq iyo aad kala gurgurayso miyaad ammaantay ninkaa masoo dhacay imikaa dishay ba daraajaad weydiisa su-aasha mise aniga adigan ku weydiiyey adiga ha waa yahay niyow hawshaasi waa yahay niyow arrintaa waan kuu sheegayaa niyow meeshan anagu la jiifiyaana bannaan la joojiyaana bannaan waa ogolahay idinka unbaa un qabiil iyo halkaa iyo ula boodaye meesha siyaasadaa maraya siyaasadahaas marka lasoo koobo waxaan kugu idhi shalay toole cid kasta oo tibel waad faantay anigu wad baan kuu sheegaya waxaan su-aal baan ku weydiiyey oo waxaan kugu ihi su-aasha waxaan doonaya inaad tiiro degdega iga jawaabto nimanka garxajis aad ku leedahay nimanka garxajis eed leedahay maxaaad doonaysa isaaqa kale aad ka dhex saartoeed leedahayna nimankaa macnihii miyaad ammaantay mise waad waxaan ku ihi waad isku dirtay su-aasha waan ku weydiinwaayo garxajis inaad ciil u hayso waan ku ogahay dee dhul bay kaa qaadeen waa nimanka dhulka soomaaliya kaa raray nimanka somali dhulkan kaa wada dhulkan ay degaan o dhe garxajis ba adigaa dowladkiinu weya adaa iska baryo laguma keenin okay horta reerka ogaadeen dhan la yidhaahdo annaga guuta yaroo dadka la yidhahdo guutaala caynaasha ayaa wallahi nagaga filan inta yaree
غير عينا شيء هلك الدكتور يا كوف لنجيب جوده لكن وحن كوه الله يا دجال إن كوه حب العمى يعني وسياسات كما الله يا أرمها سياسات وحويا نيو مركز دولة الشيخ أنا يسا دارو نما كو الشيخ أنا يسا وسيرات كوف أنا يسا وسيرو أيات كوف أنا يسا هذا النقطتين أن كوف أنا أنا كم مدحوين يال دلال بان سكلا يمدحوينها أنا كبدي عين بانو وجبوتي كم تهاي أيام سكلا لا يدعي حفظ الله إسماعيل عمر جيل وضل أنا نقول سكلا هاي ومحام كبراداي باور كيادون كل من دقيني هاي أوكي سوماليا مقدشو أنا قاعد سكلا نو والعالك يو إير السمالة عبالي وهوية وإلا ده شيء أيا سكلا ولي أب قال با سكلا عاصمة أو أبيه كو أسي أب قال لفتي سو كو أسي هاي مقالي يرو بربرا أكتدا أيا سكلا وحويا سوماليا أنا قاعد سكلا مكاد وح وانت صردن إير السمالة سكلا وواحد مركز دارو اللي ما عارف ما ده عاد سوماليس كده رئيسه دولتي وهو باور كبدني أدين كان هيستي أو واحد كستاد هيستو يو واحد كبي دفاع عن كرويدي عاد دارو اللي ما أو سيدا لغوصو مال كست لغو تيجي ده كان لغوص لي ما أنتوا اللوقات دي كلاب أنا اللو ولا اللوقات ده نما ده كون ما أنتوا اللوقات دي كرنا إنه دولتي هي دولتي توبيا واحد هجامين هي أو دولة الفدرال كوحة هجامية يعني در أحبة هجامية فدر أبا ودر به هجامية و هالك وصل رئيسا در به يعني در أبا هجامية وحوي يعني نادر وح كوفة أنت من هيتين أردت إذا هذا مانتا أقول به أنت كوف شهوري رئيسي أورنا إسا معمول قبلات بين دولية ده أو ولي إن طلبها يوقف يسل وسارها خبر ها نجلس وزارهن أوجادين ولي لما أرجع من سوماليا أو أوجادين أوجادينا أو هذلايا ما كان لقى طرف فارح معلم أو بساس أهايو ليسكت يعني ما كان نكا لقى طبق ما أرجع من سومالي أوجادين أو سومالي دصور جليا أو سومالي دكده شيكينا يا ما كان أمضى لنا كوه هذا وجبتين ويا عالم كتاريخ وح كل هذه مترتو dadka soomaaliye lagu meesta ayaa tihiin ee waxba loo ogolayn dad xor aanu nahay oo naga xor aanu dhalanay shalayna ingiriis markuu dalkayga joogay compromise wax leedahay kula jirno idinku halka anaga i door loo bixisana aan daa waxa soo galanay ee daqiiqda iyo dhabka anaga iga bedelin jirteen maanta walaal shalayna aqoon baan u lahayn oo dawladaha waanaga heshiisada kula shaxeeyay shalayta wixii xamar ma geeyin aan adiga ku xoreynayay oo Itoobiya ka hoos keenno oo nu sharaf ku yeelno ayaanu dawladnimadayadu u sadqeynay bilaabaal baa toolaal oo wallahi adduunka wax la abaal ninka la walaarta laakiin nin guda lama arko abaal baan ku galnay dawlad baan adiga caawadaaban dawladaydi u geeyney Muqdisho oo walaaladayo iyagu baa isku filan waxa ay nigu yidhaahdeen wareedde qaldan bay noo bixiyay qaldan waxa warni uu ma isku ma xitaa iska joogtaano أنت وحنا قلنا إنسان مش كتشوف ترمي ولا لدين كلام يوري وحويان تحسان خرطة أبالنا هيك حصلت كتاعن تاني أركتينا ما أنت واحد كتاعن تاني ما قابل بهانتاد ومضي أيلنا ولا عين كبر طيار وحويان في الدرال أنا غير قليل وحمر ما بعرف ما تعني داخل ليا 4.5 ويان لبيع وحنا كوه من درع لبيع كلامنا وحنا كوه من إرس معلا لينك هوية ما هو قال ولا daaradin iyo yasho saddex gobol oo ku dhaxayso Soomaaliya ma aqbali karayso haram inuu kismaayo iyo bitla sheekto Soomaalana uu ka dhaxsheekto kan Soomaalana burkitaani ka hawiyeyo ogol Soomaalana muddo uu ka haya uu og yahay in halkan wax lagu hayo maanta waxaan ku sheegayaa arrintaasina socon maayo halkaan aanan fadhiya oo wallahi inaan arrin la soo diraan dirayaan soconay federaalna ana kugu maamula oo dir aba kugu maamula Cebuja daro, lakin fair kerja berhenti. Ia ur single ia wasen. Anak ayah anak buku ada yang ayah anak buku. Hanya utarai. Bukan kerana berhenti ia berlaku. Wajah dua misalnya dagar, lakin hakik dah resmi lah. Wajah yang anak lebah dah fair, lebah dah fair dah lugu isi. Mahal kuat, mantap macam ten tak kuda ada ia orang sahur isu. Tak kuda ada ia. Merkhatibat katai. Wangka agak bahaya lah. Wahai hai. haddaba intaas oo dhan baan mujaahiga jiray markuu heedku ma yeeynaa daruuda heedku markuu ku gaaro
marka aan doonayo way gaadhay hadhihii aan soo bixin badana waxyaabo badan ay weydiiso kaga jawaabaya dhageyso hadalku waa nadiiyay aniga waxa ay goolanay hadalka hadal waayay dhageyso horta niyo waad caytantay maxaa ay marka la caytay waad caytantay dhageysa hadii ogaadeen hadla iyo ogaadeen sidan iyo maartay waxaas oo dhan waa laga gubayaa dhageysanaad horta inaad erow haddaad indhaha kala hayso maanta faysal cali waraaba wuxuu yidhi intaynu halkan 30 sannadood beer isugu sheekaynaynay haadda waaweyn ee samada isku haysata hal qof oo inaga hadlaya kuma jira barofesorada maanta ogaadeen uu leeyahay iyo madaxda uu leeyahay kagiskages east africa maanta way ogaadeenaysan tahay awgii baa waxa ku jiray wuxuu yidhi culuntiisa gabay waa aniga caarif ku ahaayo in dawadda waa tiyan cishadii camaladii siiya 20 gub iga xidhnaa camal codaan idhaahda ciraabtii wax lagu eegi jiray caabuq baa galay eegira nafsiga ciraaba ceeshka noo furay ee cawliyaha baahale iyo reer suweer cuur kaleed xamara cabdalla iyo makaahil wuxuu ogaayeen ciise iyo jibraahiil baa geli curadadii aadan nin caluul nugleedaa ma galo ciira direed haddii caadilnimo loo warrami taagta calan dheero waa tiya cibraan iyo noqdeen ciidan xog badan oo 4 saacad ceedoodba waa laga cataaba oo ninkan ogaadeen cadceed iyo cadceed ciirsha dunida oo ninkan magan cirbaha noo fadhiin ciiris baa dili dadku maanta annagay magan noo yihiin cirbaha iyaga fadhida qof madaxa kor u qaadi karaa ma jiro waxaa tiri dhar baan soo iibin jiray oo xadaarad baan lahaa kan dharka anaa kuu kalifay waxaad geel lahayd intaan qaatay baa waxaan kugu yidhi iisoo adeego waxa weeyaan ii door waa taqaanaa meesha wax laga keene carabaha aad dad gaagaaban baanu idin ka dhignay fikirka iyo cabsida naga qabaan 16 jir bay timo idin kaga yaacaan laandheera gacanta idinku haya dalka adigu aad qayb ka degan tahay inaad wax ka noqoto iska daaya 1977 baan kuu hiiliyay baa taagan tahay oo yaa hiil kaaga baahan aniga meelan kugula deganahay hadda maanta galmuudka xajiza xajiza muudka waan kugubaya anugu maanta qodobadan kaala hadlay kelmadda hiil baan kaala hadlay waa qodob kelmadda hiil baan kaala kelmad maxaa xajiidka kelmadda hiil baan kaala hadlayaa maanta waxaa jira dalka dhulbahanta uu degan yahay reero hubka qaatay oo aan dhulbahanta ahayn baa jira fiqishinni baa ka mid ah fiqishinni maanta iikaadi fiqishinni baa ka mid ah waa niman hadal gidir ah fiqishinni dagaalkani markuu dhamaado dhulbahanta ma xaq bay u leeyihin inay dhahaan waagi waa idin hiiliye maya meeshii ay deganaayeen bay u hiiliyeen adigana wax hiil ama noqonaya 1977 haddaabaad wax tartay adiga ragalnimadaaday ku siisay aniga awogay baa 1977 wuxuu midi ku yidhi awogaaye waan idiin hiilinay markaasuu ku yidhi wuxuu yidhi war dulbadnaanta waa lagu og yahay nimanka daarood ee dibnahaygu uma quuri karaan cay dadweynaha ee duud iyo cagdheerow intaad igu duqaynaysid haddaan dabacayuun odhan lahaa anigu kaa daayay dalkase lagaama xige ee naftaa dib u dhigaysayo waxaad doonaya abidkan raggun kuu dagaalamo ood weliba dood iyo aad xumo ugu dadaashaan dalka lagaama xigo aad leedahay waan hiiliyey qaxoonti ahaan baanad u degan tahayo ma dagaalamaysa kelmadda waxaan usoo laabanayaa garxajis war garxajis siyaasadday fahmeen qabiilina halkaasay iska dhigeen laguna awrkacsan kari waa adiguna haddiiad anagana kala qaybin karto xaqa baad iikaadi adiguna haddaad anagana kala qaybin karto adoon daaroodeay dhihin baa lagaa rabaa lagaa rabay inaad majeerteen duufsato inaad qaar ogaadiina duufsato inaad noocaa u shaqayso garxajis anaga hadda maxaa naga dhexeeya waabaa geel la dhacaya kan iyo kan waxaas way dhammaatay waa kuwa isugu lacaynaas maanta wiil walaal baala dagaalnama dhex yaallo muudka xajiso hadalkaanaale garxajis halkaas maalintaa tiri dowlad baa noqdo waan go'ay adaa koob shaah siin wey halkaasaad dalqada ka gelisay ana inaan wiil iyo walaal uga faa'iidaysto oon dhaho wax qabiili layidhahda ma yaalla meeshan garxajis somali statena qayb baad ka tahay somalilandna qayb baad ka tahay oo aan dhaho maanta waxaa la marayaa maalinta adii doorashada waa inaad kusoo gashaa ninkii somalilan soo hooyey sien kusoo hoyn karaa buu leeyahy dee garxajis gacanta u geli maamulkiina waxaa burburiyey habarawal oo garxajis eersan maysa wax badan baa leyy garxajis somalilan wuxuu geynayaa hadda garxajis xisisitanka uu qabanayo yuu xukumayaa laba saddex xafadood reer sheekh isxaaq uu xukumi doonaa wuxuuna geyn doonaa soomaaliya xasan sheekh maxamuudna intaa hadduu qabto oo garxajis maratay soo maratay ay bahasha yimaadaan ballan waxaan u qaada waaba doorashadu ku galay anagaaba u codaynaynaba xasan sheekh maxamuud wuxuu noqonayaa hoosta kasii siyaasaddiisii ahayd ninka keliya ee ku guulaysanaya somalilan xamar inuu keeno iyadoo garxajisaysan laandheera dhalay marka meeshan iyo awrkacsigan iyo diyaarad baa meel saaranay ma ka baxday maxamed saddex qodob baan odhanaya kelmad baan waxaan kuu sheegayaa ninkaasaan siin doonaa ninkaas may
waan ku siinayaa yesu, waxaan kuu sheegayaa, waxaan ka yar codsanayaa madasha nin garxajisa hadduu ku jiro ha soo qabsado madasha nin garxajisa, taasaan ka codsanayaa. Hay soo sheegay inuu garxajis yahay uu doonayo madasha soo qabsado, intaasaan ka codsanayaa. Ha soo qabsado garxajis. Ikaadi ikaadi, waxaan laakiin kuu sheegayaa ninkanaan siinooyaa, laakiin mid uun baan kuu sheegayaa. Reerka garxajis la yidhaahdaa maanta reerka garxajis waxaa ka dhashay ninkii ku baray sida wax loo qoro soomaaliya abaalka ay ku leeyihiin nimankaad maanta dowladdoodii baabiinaysaa ayaad maanta leedahay waxaad doonaysa inaad u munaafaqadayso. Waxaa ka dhashay dadkii idin baray sida wax loo qoro ee wax loo akhriyo soomaaliya oo dhan. Maxamuud axmed cali baa ka dhashay, maxamuud axmed cali. Waxa weeyaan dadka aad leedahay maanta waxaan doonayaa inaan inay igaraa ka dhashay oo somaliland ilaa reserve area ilaa ogaadeen iyo isku xukumi jiray ayaa ka dhashay, boos buu galay. Waxaan doonayaa wallahi inuu hadalkaa maqlo, ayaan doonayaa ninkaasaa ka dhashay. Waan kaaga baxayaaintaan taxliiqa sameynaya garxajis waxaa ka dhashay nimanka noocaas leh, laakiin waxaad ii sheegayaa siisay garxajis bashan kaaga jawaabay wixii adaad ka qaadanaya maygnaada qolkiin adaa isku hayeenaadeer nin lala doodi kara maba tiid maya horta ii kaadi inaad cararayso waan koogahay oo ma garanayo dee dadkaan heshaya, laakiin waxaan maya su-aalaad ay siinaysaa farta fawlaysa inaad hadal markaad isiiso laa mugato kaa dhigi maayo aad su-aalaha kaga jawaabo waaba la yaabay adiga baa garxajis baan u yeedhayaaye garxajis baan u yeedhayaaye anigu nin ogaadeen oo hadlayo horta waan nin ogaadeen oo hadlayo waaba la yaabanay waabad xamili laadahayba inaad adiga baa hadalkii xamili laada wallahi way la yaaban tahay waa la yaabanay wallahi nin ogaadeen oo hadlayo inaadeer fiiri mira nin ogaadeena ummad soomaaliyeed ku dhex jiro hadlaya wallaahi waan la yaabanay oo billaahi waan la yaabanay waa mucjisooyinka aan u baahanay la arkaday ka mid tahay laakiin waan ku siinayaa waxaan doonayaa anigu waxaan hadalka uga jeedaa reerka garxajis aad sheegaysa waxaa ka dhashay dadkii ingiriiska waa loo soo noqon doonaa su-aal aad weydiisay hasan kaaga jawaabayetaariikhda taariikhda halkaad kaga jirtaan kuu sheegaya waxa weeyaan markaan tayada dhamaysa adii sheegta maaha waan kuu sheegayaa ubaad qaadanaysaa kelmad baan dhahaya ikaadi ikaadi waxaan xasuustay waxaas rag baa loola yimaada marka waan ku odhanayaa waana ku siinayaa laakiin nuxur baan ku taabanaya intaasu maan ku odhanaya waxa weeyaan reerka garxajis laada waxaa ka dhashay aabihii aqoonta soomaaliyeed ummadda soomaaliyeed baa ka dhashay aanu qof kale ka horreeyay maxamuud axmed cali oo iskuul kasta loogu magac daray iskuul kasta oo ku yaalla meel soomaaliya ku yaalla maxamuud axmed cali waad ku arkaysaa oo laga aflaxay waxaa ka dhashay inay oo ingiriiska xukumayay oo etoobiya ilaa ogaadeeniya ilaa miseeferiya ilaa somaliland isku xukumayay oo ingiriiska maamulayay ninkii ina cabdulla xasan dalka ka saaray ba ayaa ka dhashay ma wax nimankaa ummadda nimankii ummadda dadkii ummadda hogaaminaya markaad doonto adigoo ogaaday caqligaada inaad munaafaqad kusoo dhex gasho ood isaad kala gurgurto de wallaahi oo billahi haddaan kaa yeelo adna qabiil baad ka hadlaysaa ana siyaasad baan ka hadlaya garxajis halka iyaga isu taagay anigu baajiisi mayi adana arrinta waan ku taageernay gobonimadiisaan ku naqadeen waa muujiyeen aaaga galay qabiil waan garanaya anigu mid baan kuu sheegaya waxaan kuu sheegayaa anigu may hal su-aal baa ku weydiin lahaa calanka gacanta kuugu jira soo calanka ogaadeen maa inaadeer soo gaadhsiinaya go hayrow degdeg usoo koob milid ilaa meel milid kusoo koob ayay dhegeysanaya waxbaan ku sheegay maxamedow maxamedow doodan aad baa lagugu eegayaa maxamedow soomaali way ka badan tahay 600 qof oo ku daawanaysa laakiin maxamedow doodu waxay maraysaa ninkan ma duushaa la yidhaahdaa wax heerarka qabiilku ka hadlaa dadka reer miyigu waxay fahmayaan buu ka hadlaa ma garatay laakiin waxaa jira oo isku caqli yihiin oo uu maanta caqligiisi sitaa faarax macalin ka leedhaa waa ragga twitterka iyo waxaa ka dooda ee si cilmiyeysan p h d baan haystaaga yidhaahdaa ma garatay maxamedow doodan waa lagugu eegayaa waa dood siyaasadeed
aan qajeelo ayaa qalbada la soo jabiyey qabiil iyo dadka wax magaratada ah dhul baan kaa qaaday, dadka wax bartay dhul baa wax lagaa qaatay. Anuma dareemaba Faransiiskan ku noolahay, Jabuutan ku dhashay, dan iyo muraad kamilihii. Maxamedow si fiican dhegeyso. Laakiin calankaa ku horyaalla ee Somaliland, waad maqlaysaa soomaa, siyaasad bay ku timiday, dad wax bartay baa sameeyey, dad culimo ah sameeyey, in cigaal Ilaahay uu naxariistaa sameeyey. Marka maanta waxa weeyaan in qalbada wax kelmad bay isticmaalaan, nacbayaanu qalbada la jabiyey baa la yiraahdaa, waa dad reer miyi iyo qabiil yaqaano weeyaan. Ma garatay maanta maduusha wuxuu kaala hadlayaa waa siyaasad, waa lagugu eegayaa maxamedow dulqaadkeeda yeelo oo u daayo sug inta uu hadalka dhammaynayo. Dadka siyaasiyiinta ee Faarax Macalin ee uu leeyahay nimanka PhD iyo waxaa haysta qalbada jabiya waxaa tiraahdaa adeerow iska bism hadalkii in cigaal dabagal in cigaal isugaan ku sheege toosinaysaan marka waa yahay hada ninka ma wasiin u kaadi horta u kaadi war wallahi waa nin jaamiya wallahi waa sugde sugiraad waxba sheegay inaa hal mar dhisi maxamed imi say qaadanaysa hadda inta training ka macnaa siinaysa hal mar waa hal mar ku training way hal mar way maxamed oo tani aqli bay tuujinaysaa waa lagugu eegayay si aqli iyo siyaasada waxaad sheegtaa ma garanaysa hadal baan leeyahay waan ka baxayaan mustafa xajibraa aan ma doonayna soo dhex galiyo dhiiqay buuq hadal baan ka hayaa uu yiri hadal baan ka hayaa uu yiri Soomaali waxay nabad heshay oo munaafaqad ka nasatay markuu nin waliba meeshii uu joogay Mustafa Xaaji Burca Sayid Maxamedow waad maqlaysaa man dad baan taa ogolayn oo doonaya in Soomaali ay weligeed isku jacbursanaato